waxaan aaminsanahay oraahda dheheyso ka hortag ayaa ka wanaagsan daaweynta. Waxaan u diyaargaroob inaan bilaabo waxbarashada una boqodo dugsiyadii u xirnaa COVID-19. Waxaa dib loogu laabanayaa dugsiyada waxbarashada dalka oo muddo 4 bilood ah u xirnaa caabuqa safmarka ah ee COVID-19. Bulshada iskugu imaadaan. Waa inaan afkiyo sanka tuubta kolka aan ka baxayo guriga. Dunidu weli waxay la daalaa dhacaysaa sida ay kaga soo kaban lahaayeen caabuqan, iyadoona weli wadamada qaar aan isku furin sababo la xiriira cabsi laga qabo faafidda cudurkan. Qaar ka mid ah ardayda wax ka barata dugsiyada dalka ayaa ardayda dhigooda ah u diray fariimo wacyigelin ah. Waxa aan aaminsanahay oraahda dheheyso ka hortag ayaa ka wanaagsan daaweynta. Waxaan u diyaargaroob inaan bilaabo waxbarashada una boqodo dugsiyadii u xirnaa COVID-19. Waxa aan si toos u beegsanayaa guriga marka aan ka imaado goobaha waxbarashada anigoo iska ilaalinaya goobaha ay bulshada iskugu imaadaan. Waa inaan afkiyo sanka tuubta kolka aan ka baxayo guriga. Ardayda kalena inaan ka fogaadaa masaafo dhan 1 mitir. Waxaan u diyaargaroobay inaan dib u bilaabo waxbarashadii una boqodo dugsiga oo u xirnaa COVID-19. Waxaan dhaqan gelinayaa kala fogaanshaha bulshada, kuna dhiirigelinayaa ardayda kale inay sidaas sameeyaan. Waa in idinka dugsiga liga cabiraa heerkulka si loo xaqiijiyo heerkulka inuu ka hooseeyo 37°. Waa in aan akhriyaa tilmaamaha xakamaynta COVID-19 kuna dhagan gudaha iskuulka iyo banaanada. Diyaar waay inaan ka taxadaro halista caabuqa coronavirus una wacyigeliyo ardayda kale inay ka taxadaraan. Waxaan diyaar u ahay ardayda aan tagin goobaha waxbarashada inaan ku dhiirigeliyo in ay tagaan dugsiga iska ilaaliyaan caabuqa coronavirus. Sidoo kale Sheekh Cabdilaxay oo ka mid ah culimada Soomaaliyeed kuna sugan dalka ayaa isna fariin wacyigelin ah u diray ardayda dib ugu laabanaya waxbarashada. Bismillaahir Rahmaanir Rahiim. Alxamdulillaah wassalaatu wassalaamu calaa rasuuliillaah. Waxay noo bilowdaysana dugsiyada cusub oo ardayda Soomaaliyeed ay dib ugu soo noqdeen goobihii waxbarashada oo muddo xirnaa cudurkan COVID-19 daraadii waddankeena Ilaahay uu ka sakhiray, kadibna dib ayaa iskooladii loo furay. Haddana saas ay tahay, taxadar in la muujiyo waa laga maarmaan. Ardayda meesha isugu imaaneysa waa mustaqbalkii ummadda Soomaaliyeed. In caafimaadkooda lagu dadaalo waa arrin aad iyo aad muhiim u ah. Taxadarka in la qaato, asbaabti lala yimaado Ilaahayna tala saarta diinteena ayana faraysa. Saas daraaddeed waxaan baaq u diraynaa ardayda Soomaaliyeed ee isu soo noqday, isu soo noqoshahaasi waan ku hambalyeynaynaa. Xagga kalena waxaan u sheegaynaa inay feejignaan muujiyaan, cudurkii weli ma dhammaanin. Si rasmi ahna looma cilaaminin in adduunkii uu ka dabar go-ay ama yacni daawo loo helay. Waqti kasta ayuu dhici karaa, meel uu horay intuu u maray haddana dib ugu soo noqda ayaa jirta. Saas daraaddeed taxadarkii aan horay u samayn jirnay in halkii laga sii wado, nadaafadda lagu dadaalo, goobaha yacni ardayda isugu imaanayaan, intii la taxadari karo yacni la taxadaro, loo hoggaansamo, lana dhageysto dhakhaatiirta iyo bahda caafimaadka, talooyinka ay soo jeedinayaan bahda waxbarashada iyo bahda caafimaadka. Mas-uuliyad weyn ayaa ka saaran badqabka ubadka Soomaaliyeed ee madaarista ama iskoolada dib ugu soo laabtay. Taas ayaa marka haddii aan nahay culimada Soomaaliyeedna aan baaq ugu jeedinaynaa in yacni ardaydaasi yacni caafimaadkooda aad looga taxadaro, maamulada iyo macalimiintana ay ku baraarujiyaan mar walba ahmiyadda ay nadaafaddu leedahay, ahmiyadda ay leedahay tallaabooyinka caafimaadku u soo jeedinayo. Waxaasoo dhan waxa loo sameynayana waa ubadkeennu inay caafimaad inoo qabaan. Dad caafimaad qaba ayaa wax bartee. Ilaahay subxaana wa tacaala aan ka baryaynaa sanadkan inoo bilowday si sharaf leh inuu inoogu dhammaado, caafimaadna Ilaahay inuu ina siiyo, cudurkan adduunka aafiyeyna inuu caalamka dhan Ilaahay ka koryeelo, ummadeena Soomaaliyeedna Ilaahay uu ka qabto, ardayda isu imaatay ee ku faraxsan soo laabashadana inuusan inoogu bedelin dhibaato inay dhacdo ee ay noqoto rayrayntaas ay ku bilaabatay iyo farxaddaas waxbarashadii iyo caafimaadkii oo wada socda inuusan dugsiyadkuna inoogu gabagaboobi doono insha allahu tacaala. Caabuqa saf marka ah ee COVID-19 ayaa hakad geliyay dhammaan waxbarashadii iyo isu socodkii guud ahaan dunida, balse Soomaaliya ayaa haatan dib loogu laabanayaa waxbarashadii. عبد الرحمن حاج سعيد تمعد مقال مقل باهية ستي مقال لذا مقدشو.